halkani waa deegaanka qaahira oo 70 kilometir u jira degmada cadalle ee gobolka shabeelada dhexe waxaa lagu caleemay saaray nabadoon cali maxamed cali soo cali jirib oo noqonaya nabadoonka guud ee beesha gacal abdulle ee abdulle galmaax munaasabada cali masaarka nabadoonka cusub oo deegaanka qaahira ka dhacday ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono ganacsato dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool tuulooyinka u dhow deegaanka qaahira intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay shiribi qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka macnaa kala dhaxeeyo adduunyadu martay waaye urunka mugdiya oon musbaax minanka noo haalin mas-uulnaan lahayn iyo akhyaar madasha noo aada mas-uulnaan lahayn iyo akhyaar madasha noo aada oo macalinkayna yaxyaa shida musbaaxdiisa asaamaha macalasoo huruur marada loo dhiiba qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo isugu yimid munaasabadda caleemasaarka nabadoon cali maxamed cali sow cali jirib oo warbaahinta kula hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonkan cusub ay ku doorteen karti iyo aqoon islamarkaana ay u arkaan inuu yahay kan mudan inuu hogaamiyo maxamed cali sow huruur ma dhow dhigaa lagu magaa nimaa biriga yidhi shiribkan hadda la kuraa maqlaayay ninkan waa ina maxamed cali sow huruur mihiyoo kalaa laga rabaa haddii ilaahay kuu roon yahay waa u caleemasaare u haynaa waana haddii ilaahay kuu roon yahay waana caleemasaare waxaa waaye nabadoonka caleemasaarkiisa kuma koobno inta maanta barxaddan joogta waxaanala ka fiirsanayaa dunida dacalladeera gobollada dalka magaalada muqdisho dhammaan dal iyo dibad dadka ay khusayso ayaana fiirsadowahay aad iyo aad ayay ku mahadsan yihiin wax badanay ka geysteene sidaana u dhacay waana ku mahadsan yihiin alxamdulilaahiye cunukuna waa caleemasaarnay waana doorannay waxaan leeyahay xilka allaha la qaado kiil ayaa la saaray nabadoon ki waara oo maslaxa ku taliya oo adduunyada caadil naqdo ku ajir xusubsada allaha ka dhigo bayaxowna allaha ka dhigo nabadoon allah kuu fududeeya xilka aada hayso allah kuu fududeeya muusena daadihi jira oo ilyo diiwaankii muuse maxay iyo dirici sheekh muuse iyo dirici sheekh muuse oo duubka noohay duqmuusena daadihi jira oo ilyo diiwaanka iyo dirici sheekh muuse oo duubka noohay duqa aabahaana markaan duubka unuu saara saasaana loo doortay oo durucdu noo fuusha ilaahay ha kuu daysto ilaahay ha kuu daysto oo ee wixi dabeecayna dirsaha dambo oo aan naga walax dadkiisa macnaha inaad garta noo qaybisa markii aan isqabsanno qaraabada iyo anaka alal rabaa guulayso goobsana ka tali hanagu sooreysan nabadoonow waa ku salaanay 194 kuu soo dhoweynay duubkaaga waa u faraxsannahay farxaddu waa saa'idi u badan tahay waa ku duubnay yaraankiyaan ahay waxaan meeshaan u nibaday nabadoon cali jirib inaan maarkaa caleemasaarno waana caleemasaarnay anigoo ah cali nuur maalin waxaan ka geysanayaa inuu is u duuban yahay beesha igaal gacal oo una yahay oo maaragtaa oday cabdulle nabadoonka kii la mahadsho oo haddibaa qaasataan cabdulle mahadsho oo abgaal ismaanka nala dirisa haddibaa nugulna afiyo oo nabadya aslax beeninaasa ka talsha allaha ka dhigo waana soo dhaweyhaynaa waa nabadoon haddii eebu kuu idmaayaahu nabadoon abudira oo adoogiis nabadoon ahaa jiray waaye waa nabadoon jika haddii eebu kuu idmaayaahu waana mahadsan yahay waana soo dhaweyhaynaa islaama iyo igaar u dhashayay waxay tidhi intii ka naxday naaqus intuu batay barawax duubka cali maxamed alasow intuu batay barawaxaan joognaa inti ka naxday naaqusna waa joognaa ilaahay hadda u idmo asagaa naga nabadoona beesha cabdulla galmaax maantay nin kale oo haddii buugga uu saaran ma jiryo
وحال أوغاها مال والبوال أوغي هاي عندي إلى هاي إدمو أنا وحدانا هاي بيش عبد الله الماح على محمد على سوهرور وأنا بدون هدي إلى هاي نبيشي سو على مسارتي ونكون كفرحني وأنا هدي إلى هاي نلوكو صورة ويجي وأنا كم محاسيهم بيش قال عبد الله أنا كنا واقفر أحسن هاي وحانا تاغن هاي بلشادة برسكة ننكي أدوغيس بغجر وواي أبكوغيس نبادون وحاجر أدوغيس نبادون وحاجري إلهي يندو إنو وحان ربنا بيرهن لدرسنا إنه أغادان عبدالله ما احنا واقفر هاي مركة وحان لان هاي بيره درسكة إنا ويقانين محمد على سوى يقينين على سورة يقينين هرمع قاب عقل كي وين هاي يقينين dad nabdeed oo hadii raj u saaxib waay waxaan aaminsanahay inuu dadka eelka iyo beeshaan isu wada keenayo meel ka sii jiraan marka waxaan leeyahay nabad oo hadii Alla idmaayo Ilaahay ku barakeeyo bulshadaadana Alla habiro hadii Alla idmaayo waxaan dhigi karaa nabadoonkaan anigu waxaan u labaxaa magacii uu lahayd waxaan ku darsaha nabad oo roble hadii la duugo Ilaahay raxmo u keenayo meesha soo waxa ka ogaanaysa إلا عجيبي أو يعني مستجاب أو يهي نبضون علي محمد علي سو علي جريب ومناسبة هذا الجيدين تسوحري أي قفل بوغو مهد علي دادالك يوغلين علي مستار كيسا وعنا قفل بوكا عصدي إنو الله شقيو الدين مسؤول الله قال لكو طبعا بهايا مبضون وحايا وحايري مسؤول موكتا هاي مسؤول الله قال لكي مسؤول هذيل لغو صار منافق لو ما قد بينن ما يرهن لو ما مهما مال دند لو ما مسير موليس يا كم موجا ما سنوا ودر ما دوا سيدن بدو عدن بدر رجوع قاسم ملايو اي مشهور كان بها كوي على بن مراد كوك على بعض دين معينة ما كان دوا أمس يسوسو وحال إذا كان ربا إذا كان هو الدوبتين على ما على مسارتين وهذا تريهن إذا كان نور عدا وركين نقبايا وحال إذا كان ربا إناد soo bisil daga garbaha dad uga jeer inaad lahaatiina waa la idin ka rabaa beeraha biliskayga waa mahad ila inaan amaan baldaaran oo amaan ilaahay uu iskula jirna saasan jacala anna saasan idin sheega waa idin la dardaarma biliska halayda biliska yaan la daarin oo dabeecadiin iyo dugna adoga ay biliska yaan la daarin hadii la daaro balay haday kacdo ninki taliyaha oo cida u madaxa asaga laga eestaara waa ku ceeboba ama waa ku cawrooba looma baahna waxa أفلا أركبها هيس أغاتو تتكو هيس كوار قبيو أخي أعطيه كاتي من بلدي بعدي أم بلدي دقول أم ببا أهي دالن يرالي أم با إلهي أم هدوكا قارتا أخي أهلي أم با أولم أودين أم با نبضون يالنا بقول كباب بقول أم ببلد جرت أم ببا جرت أم بقول كباب بقول ما هتعلش مقالة القاهرة قبل قشب لدى اللي ولي وحاك سعوني سافن تصيها أما الدبال دقا وين لو سمينا يو نبضون كقود بيشا قال عبد الله هل كان لقوا عليه مسارين علي إبراهيم عبد الله علي سعيفة اسوال سومالي تي في مقالة القاهرة قبل كشف لها دحر مريان محاربتا هيه وا بلاوته مديار باراشينكا ما بكرين معبودكو ما حد كا ودا ما بالله يجعله اي فسر مربت دنو اوه هدانكو فهمي مروى فتيلتي سنتر ورومينت الرياضينا كما قران مروى وحرونتا كليا اي كدبين كارتا الرياضينا افكا قعانا قبو لغو قبي